wasaaradda macdanta iyo biyo maamulka koonfur galbeed soomaaliya oo qorshe shaki ee dinyeenne magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baaye ka qodo doonta ceel biyood faafayntor kulay beneen hayte hinda cali usmaan maroon booqashan ka seenaya xafiiska wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyo iyo maybanna ku wareysanay waxqabadka wasaaradda tan iyo markii la magacaabay wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyo ee dowladda koonfur galbeed usugoona nin ku warbiyay waxqabadka wasaaradda titis usugoona si wiin ku hadalay sadidii sano la dhaafay abaaroogii hanagnagadii dadkii ha ku barakacay in si wiinka gurmatay wasaaradda macdanta iyo biyo saasoo kale wasiirka iyo maybanna hadalshay uu ka daray in iyo wada qorshe ka eedan sidii ceelalanka qodo lahaytay dadka ka nool deegaanada koonfur galbeed gaar ahaan magaalada baydhabo deegaanada koonfur galbeed iyo biinada feelan ka filan ayaa nasi sano dareen abaarihii oo lamada kun iyo toddobadii deegaanadan koonfur galbeed runtii saameyntii dadka iyadaa saameyntii abaartii abaahaytay ka dowlad ahaan ka maamul ahaan runtii dadaal badan soo gelin dadaalkana soo gelin maaha inay dadka dhaha jiraan ama muqdisho ama goboladaaska inigee magaalada baydhabo la ku reebo dadkiina may la raabis adeegii unbaahanahay aan kale kasii inkastoo aan ka falan lahayna laakiin ilaa ay had ma isku daynay inay dadkii may la raabisi aan gudub leeyah anta ka ekaadano si diblanka naga fogaatana qorshashii aan wadno inay suurta galay inay may la raabisa dadkii yo haayan madan deegaanadii ha ku jeedeen oo iyo ha ku baxeeno oo dhibaatada biilaanti iyo abaarti iyo saameynta iyo ha ku baxeen inaynu marka geedka aanu fadahayna inaynu meel la raabiso dibanka nagna oo weli anto ka helaayaan hibo ka helaan marka aqoodan ku weyna amnigu saas darteed laakiin may hadda targad ka saarnay inay 14 degmo ka mid deegaanada koonfur galbeed oona qiimeyn ku soo bin waxyaabo aan baahanyin qaybta biyaha ku hadale waxyaaba baahanyin marka insha allah riboodka isuguna gabgabi marahay mar dhow may rajeynaya inay riboodka sameyn baah ku bacdana oo la diskaasi in baahnaa inay na hirgelin dadkiina may lagaasi deegaanadii ka naqdaan meeliyo adeeg sarfiski oo dowladda fidiyaasi meeliyo kala qorshahana kaasu insha allah mudan wasiir may bajartay xilo deegaanadan koonfur galbeed iyo abaar eedan daraya kudhaydi haba aan ka daranaato biilaanta magaalada baydhabo meyba laga kasi jaray magaalo biyoosha isku dareera jarinii hala jartay haddana ata magaalo biyoosha eedan yaraatay barkacyaal badan ka sugan dad eedan fara badan deegaanadan koonfur galbeed waxa ku jeedaan dad soomaali maxamed dhan umud dhan ayaan iskakooti magaalada baydhabo meyba ku jartay biilaan xaalado biilaanta magaalada baydhabo magaalada baydhabo runtii haddii warbixintaasan siinayo magaalada horta magaalada fadi muddo hore afar xaafadood haytay magaalada baydhabo ishi iyo horseed iyo bergaal iyo wadaaga haddana geerka tuman xaafadooda maahay marka taas mid daliilkiinka ahaa in magaalada bileedatay meel lahaadiso hadalka wasiirka iyo maybaakeeday xilo biyariha la wajahday dadka ka nool magaalada baydhabo inta cali cismaan KGS TV baydhabo